noqda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta dah furay barnaamijka wacyigelinta iyo fayadhowrka degmada laascanooda, iyadoo waqtigani la galay xilli roobaada. Waxay waaxda arrimaha bulshada qaybteeda fayadhowrku soo diyaarisay barnaamijka wacyigelinta fayadhowrka, waxaana ka qayb qaadanaya ololahaasi howlwadeennada dowladda hoose oo kaashanaya ardayda jaamacadaha ka howlgala magaalada laascanood, iyadoona furistiisa ay ka qayb gashay maanta jaamacadda Hon ee magaalada laascanood. Warrintiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo ardayda jaamacadda Hon. Ugu horreyn, maanta halkan waxaanu ka iba furanaa waxa weeye barnaamijka fayadhowrka degmada laascanood. Hawl maalmeed aad u muhiima oo aanu kaga qayb qaadanayno degmada waxa weeye laascanood iyo xaafadaheeda kala duwan, fayadhowrku sida uu muhiim ugu yahay. Runtii waxaa lagu jiraa xilli roobaad baa bilaabmay degmada laascanood iyo nawaaxigeeda gobolka Sool. Runtii waxaan u baahannahay inaynu aad iyo aad uga digtoonaano xanuunada waxa weeye infectious disease-ka outbreak-ka ka qarxaya waxa weeye dhammaan meesha aynu ku noolnahay waxa weeye xaafadaha. Kulliyaddan caafimaadka hadda halkan waxay jaamacadda Hon iyo dowladda hoose iyo cid kasta oo dowladda hoose fayadhowrkeeda ku shaqale kala shaqeynaysaa arrimaha bulshada iyo fayadhowrka caafimaadka. Maaha markii koowaad ee jaamacadda Hon ay ka shaqeyso arrimaha bulshada iyo arrimaha khayriga ah ee gobolka Soolka, tan degmada laascanood. Horta National University maanta waxay diyaarisay qorshe ah health awareness oo lagu wacyigelinayo bulshada, la tegayo guri bay guri iyadoo laga shaqeynayo caafimaadka degmada. Sababto ay tahay, waxaa dhashay cudurro xilli roobaad baa lagu jiraa, sida dhakhaatiirtii noo sheegeen cudurro ugu horeeyo shubaku. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa halka looga baaqaya in aad caafimaadka loo ilaaliyo. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta waaxda fayadhowrka. Halkan ka daahfurinaa barnaamij wacyigelineed, waa naga qayb qaadanayso jaamacadda Hon International. Waqti badan oo kale noo sii wadi doontaa. Haddana fayadhowrka aanu kala qayb qaadanaynaa muddada 3 bisha ah inay socoto wacyigelintan. Wacyigelintan oo aad ugu muhiim ah bulshada ku dhaqan degmada laascanood. Waxaan ugu baaqayaa inay kala shaqeeyaan fariimaha ay wadaan ardayda jaamacadda Hon oo u degan nuguulaadaan. Wax alaalo waxayna ka wacyigeliyaan aad qaadataan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada laascanood Boos Dubad iyo maayir ku-xigeenka degmada laascanood Axmed Kowte ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda uu barnaamijka wacyigelinta fayadhowrku u leeyahay degmada laascanood. Mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda Hon International University oo maanta usoo diyaargaroobay inay ka qayb qaataan, iyaguna halwadeen ka yihiin ololaha nadaafadda ee magaalada house to house laga wacyigelinayo, maadaama xilli roobaadkii magaalada ay taagan tahay si loola dagaalamo xanuunada faafa. Waan ku bogaadinaynaa waxqabadka iyo arrimaha wacyigelinta ay magaalada ka wadaan. Jaamacada kalena waxaan leenahay iyagana insha allah in Hon International University oo kale aad ku dayataan wacyigelinta iyo ololaha nadaafaddaba aad ka qayb qaadataan. Uga mahadcelinaynaa jaamacadda Hon International, maamulkeeda, macalimiinteeda iyo ardaydeeda barnaamijkan fiican ee isxilqaanka ah ee ugu shaqeynayaan dadkooda. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran, waad ku amaanan tihiin. Warshada reer laascanood waxaan u baaqayaa xilligii roobka la gaadhay, waxaa laygu jiraa xilligii uu qashinku uu saameyntiisa uu la imaan lahaa, waayo marka uu qalalan yahay waxaa laga yaaba inuu saameyn badan la imaan, laakiin marka roob helo ee uu qoyo wuxuu la imaanayaa, dee saameynteeda caafimaad buu la imaanayaa. Marka in dhalinyarada wacyigelinta wada in la taageero, qof kastaaba cidda lala hadlayaa uu arkay inay isaga tahay eesan cid kale ahayn, islamarkaana uu tallaabo qaado, qashinka uu iskaga nadiifinayo. Haddii qof kastaaba gurigiisa inta hor taalo uu nadiifiyo, magaaladeen oo dhan nadiif bay noqonaysaa. Liban qaran, warbaahinta qaranka.